halkani waa Taar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiino gal ka shaqne qodobada war iyo calan idinka inuu arreeyada waxa ugu dooroon Turkiga oo ku jira meel arabi roobay ugu eri Vladimir Putin oo ku wargeliyay Ingiriiska inay xamaamteeda ka xidhan ceelka London bugaanbugta beesha Yurub oo ka weebisay waxa ka soo haakinaya dalka Talyaaniga Al-Shabaab oo sheegtay inay xal u xusin doonaan Liibiyaaska iyo Itoobiya oo faan isla soo taagtay ur goboleedka igad oo ka deeriyay daraaf iyo jahweyn abaareed oo ku habsatay geeska Afrika Xasan Sheikh Maxamuud oo bari ku foola guriga Qaahira iyo Itoobiya oo loo ka waariyay Saudiga oo laba dibleeyay in Carab ah oo u hadoodlay Yahuudi hulushay guriga barakeysan Ruushka oo dhowr dekodood oo Ukraine dambaabi jiray diga muraasay af Soomaaliga oo loo soo hayaamay iyo dulkii dambaabi jiray oo ka hadaayay iyo wasiirka biyaha Soomaaliland oo sheegay in halkii garaan biyaha ay ku jiraan baa iyaguna ka dabageli doona wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ah ayaan idahaynaa ku soo dhawaada barnaamijkeen ugu horeyn daawada wararka ka soo baxaya dowlad deegaanka dhulka Soomaali galbeed ee Itoobiya ayaa sheegaya in saddexdii dharaarood ee u dambeeyay walkaasi ka durfaan dhabayo dagaal aad u culus ee deegaanka Hargeele oo ka tirsan gobolka Afdheer sida uu sheegayo wariyahayaga gaarka ah ee halkaasii ku sugan mudane Maylandare wuxuu soo gaarsiiyay wariyahani kalashinta warqabadka iyo waliba kala miirista xogaha ee Taar TV in dagaalku uu isu rogay mid gantaha la islaamsanayo oo haba yaraatay aanay jirin wax jixin-jixii waxa uu sheegay in dagaalyahanadii Al-Shabaab ee halkaasii soo weeraray ay ilaa iyo iminka ku sugan yihiin goobihii la isku arfadhiyay wuxuu sheegay in ciidamada Al-Shabaab aan wali baa laga goynin wuxuu kale oo sheegay in gurmadku uu wali socdo labada dhinacba wuxuu sheegay in ciidamada Liibiyaaska oo isu habar wacday ay u babac dhigi kari waayeen falaagada Al-Shabaab wuxuu sheegay in markii ay waxba qaban kari waayeen inay qeylo u dirteen ciidamada dawladda dhexe ee federaalka Itoobiya wuxuu sheegay in labada dhinacba lagu hoobtay wuxuu sheegay inuu arkay tiro badan oo ka tirsan Liibiyaaska oo la laayay wuxuu sheegay in magaalada jigjiga ay gaadhayaan meedadka iyo dhaawaca aan kala go'a lahayn oo ciidamada Liibiyaaska ka mid ah wuxuu sheegay in ciidamada Shabaab ay yihiin weerar iyo difaac labadaba wuxuu sheegayaa wariyuhu in ay arrintu faal xun tahay isagoo intaa ku daray in haa raawe la xadli loo geystay ciidamada Liibiyaaska la yiri sidoo kale wariyahani waxa uu noo sheegay in dadka laga soo deynayo dhalooyinka ee ay soo tubeen ciidamada Liibiyaaska inay yihiin dad uley ah ama xoolo dhaqato wuxuu sheegayaa inay kula dhaceen cadhada iyo dhirifka dadkaasi xoolo dhaqatada ah ciidamada Liibiyaaska kuwaas oo ay u tuhmayaan inay la kula yihiin ama ay soo dhaweeyeen nimanka Al-Shabaab la yiri wuxuu sheegay inuu siduu wax u og yahay aanu waxba u sheegayn oo uu ka cabsi qabo in la dhageysanayo wuxuu sheegay in nimanka meesha soo galay Al-Shabaab ay ciidamada jiidda hore ee Soomaaliya ee ku sugan Yad iyo Ceel Bardaale oo isku dayay inay hakiyaan ama joojiyaan ay ku soo dhaafeen sida hilaaca wuxuu sheegay in ciidamada Al-Shabaab ay ballan ku qaadeen inay xal u xusin doonaan ciidamada Liibiyaaska Itoobiya ciidamada Al-Shabaab ayaa sheegay inay Liibiyaaska caadeysteen inay si aan lahasho lahayn ay weeraraan maalin walba reer Soomaaliyeed isla markaana ay oodaha u rugaan waxay sheegeen Al-Shabaab inay ciidamada Liibiyaaska ay dadka iska laayaan iyaga oo aan wax macno leh u marin ugu dambeyntii dagaalka ayaa u muuqda mid aad uga bedelan dagaaladii lagu yaqaanay Shabaab oo ahaan jiray ku dhufo ka dhaqaaq ama gaadmo xukuumadda Itoobiya ayaa isla soo galoobtay in laga gaban wareeyay 17 askari oo bilaysa isla markaana iyaduna dhankeeda ka tatalaabsatay tiraba 36 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab tiyo looga inay hore warbaahinta maalintii shalay uga sheegtay Al-Shabaab inay madaxa ka goysay 80 askari wax ka badan oo ka mid ah ciidamada Liibiyaaska wali halkaad nagala socotaan waa Taar TV ee dowladda Ruushka ayaa nabar xun mar kale ku dhufatay marsada haabada Odisha oo ka mid ah dekedaha ugu waaweyn dalka Ukraine labada gantaal oo hol ayaa isla jeerkaasna sida fiidmeerta u jaran ayaa la sheegayaa in la qabasiyay afafka hore ee marsadan halbowlaha u ahayd xukuumadda Kiev waxaa la arkayay qaac oo cirka isku tolay iyo uuro sida leexada isgoysay kadib markii mar kaliya uunay gamuuno iyo falaadho ugu soo hoobteen goobtani sida dhibicda roobka maamulka Ukraine ayaa aflabadii yeeray iyagoo ku qayliyay in Moscow ay u muruq sheegatay isla markaana ay noqotay mid aan geed guri iyo galgalinba dhaafayn iyadoo duulka la jaalka ay carreeda ka bariday in wax laga qabto gardarada iyo aadiyada uu ku hayo tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin sidii lagu yaqaanay duqeymaha Ruushka ka geystay marsada Odisha la yiri ayaa imanaya hal caana maalun kadib kolkii Moscow iyo Kiev ay la kala qayteen
daawo iyo weliba heshiis la xusaa oo looga gol lahaa sidii loo daaburi lahaa qamandiga iyo hadhuurka reer Kiyev, kaasoo daarigu ku baxay kadib markii la waayay meel Allah meel la mariyo. Haddaba shir labada geesoodba goob joog ahaayeen oo maalintii shalay ka dhacay ceelka Istanbul ayay dhinacyadu ku wada qayteen in sida ugu dhaqsaha badan loo daabilo dalagyada Ukraine, kuwaas oo la marin doono biyaha badda madow. Turkiga ayaa isaguna noqday midka labadan dal isu soo dhaweeyey, isla jeerkaasna dusha u ritay duudkana saartay mas-uuliyadda amniga waarada soo raraya gasiinka carre edeg soqoqolka ku sii noqonaya ee caanka ku tahay Ukraine. Marsada Odessa ah ee maanta nabarka lagala ayaansaday ayaa iyadu ahayd mid ka mid ah goobihii la isla qaatay in laga daabilo galleyda iyo qamandiga bakhaarada ku abaaday ee ay galeen dhiqlaha daaniga iyo dhiidhiyadu. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in duqeynta Ruushku ay soo waldaamin karto in halkaas uu ku burburo daawadii labada reer habeenkii xalay la isugu soo dabaalay. Si kastaba ha ahaatee, Ruushka iyo Ukraine ayaa dhowr goor oo hore wadagalay heshiis qosol ku jaba, kaasoo iminkana la arkay horraantiisii maadaama ay labada dal u muuqdaan daran sannadahan si fudud u walaaloobaynin, iyadoo la hilaadinayo in soorku uu sii dalandali doono. Iyaduna wararka ka imanaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in dowladda Sacuudigu ay sheegtay in gaal shiraha lagu hubsaday nin loo sibir saaray inuu ahaa kii Sacuudiga ku soo hogaamiyey Yuhuudii si daxsoon u soo huluushay goobaha duulka Islaam la jira ay ka barakaystaan, gaar ahaana magaalada Maka. Ninkan Yuhuudiga ahaa ayaa la arkayay isagoo dhex qaadaya dadkii xajka gugan soo gudanayay, isla markaana ku sugan meelaha ay ka mid ahayd kurta dheer ee loo yaqaano Carafa. Muslimiinta carreeda ku dhaqan ayaa si weyn falkan uga weyraxay, iyagoo wiilkan 12-ka loo kala goynay Ina Salmaan ku nacdiiray inuu dhulkii ka caaganaa qolyaha Ilaahay ka go'ay uu ku soo fanaxsiiyey Yuhuudda ay ku socoto tii la mamnuucay. Dhinaca kale, xukuumadda Riyaad ayaa taa ku sheegtay hadal iyo hadal meel waayay, iyada oo bitisay inay gacanta ku hayso ninkii aabaha u ahaa waxaan xilka lahaa ee ka dhacay carrada gaalada laga fanteeyey. Si kastaba ha ahaatee, isu soo dhowaanshaha maraweynta carbeed iyo duulka Yuhuud la yidhi ayaa noqday mid soo duduucaya arrimo badan, kuwaasoo qaarkood noqdeen dhacdooyin iyo falal si weyn looga qayliyey. Weli halkaad nagala socotaan waa TRT V. Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee Soomaaliland ayaa ceel bawd ah ka afgooysay magaalada Boorama iyo inta haysa. Ceelkan ayaa la sheegay inuu soo saari doono biyo la xaadle oo haqab tiri doona dadka iyo dunyada aagagaasi. Wasiirka Khayraadka Biyaha Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan, oo ceelkaasi xadhigga ka jaray ama qarqarsiga ka furay, ayaa sheegay in wasaaradda biyaha Soomaaliland ay hadh iyo habeenba u dabaaba xiran tahay sidii ay u gaarsiin lahayd ama u baari lahayd inay soo saarto biyo ku filan dhammaanba bulshada Soomaaliland. Wuxuu sheegay inay ku hawlan yihiin sidii loo heli lahaa biyo maaqura ah oo lagaga baxo mintamiska ah iyo miilada ah iyo maqoraysiga ah iyo weliba kalshimaysiga. Wasiirka hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi, waxaanu reer Boorama Ilaahay idinka tuugaynaa inuu ceelkan idiin barakeeyo ama idiin bulaaliyo. Wuxuu sheegay in haddii aanu nahay xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisa, uu waxqabadka xisbigu ka muuqdo gobolka Awdal meel kasta oo adeegto. Wuxuu kaloo sheegay in faanka iyo islaweynida laga badiyo xisbigooda iyo weliba xukuumadihii kulmiye isdaba joogay, hase yeeshee wuxuu sheegay inaanay muran ku jirin inay yihiin kuwii ugu waxqabadka badnaa. Wuxuu sheegay mar haddii aanan ahayn qolada waxqabadkooda ku faana ay lagama maarmaan tahay inaanan mararka qaar runta idiin sheegno, waayo annagaba intaaba waa nala maagayaa, buu yidhi wasiir Mareexaan. Waxqabadka iyagana waxaa lagu sameeyaa libgad, hase yeeshee idinba waad aragtaan inaan cidina naga wadayn. Wasiirka hadalkiisa sii raabaqaadaya wuxuu sheegay, inta qolaba wax ku foogan tahay annagu waxaanu ku maqanahay ama aanu si dabakeeriya u wadnaa sidii ay dadweynuhu u heli lahaayeen biyo ay curaagtaan ama ay ka haagaan. Aguntii iyo gabagabadii waxa uu sheegay Cali Xasan Maxamed Mareexaan inay baadi goobayaan ama ku raajoogaan, sidoo kalena ay baadhayaan ama yaahinayaanba, iyagoo raacday ugu jira inay ka daba galaan halkii galaan biyaha loogu sheego ama uu ku jiro. Ugu dambeyntii daawada waxaa maanta si rasmi ah looga damuuniyey xarunta dhigaalka dhaqanka ee magaalada Hargeysa, daafurka bugaagta akhriska iyo qoraalka oo gugiiba hal mar laga ibafuro Soomaaliland. Bandhiggan oo ah kii 15-aad waxaa fooda soo geliyey dadyow kala mid ah oo ka soo kala aqoolay carre edeg. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici oo kulankan jaangooyey ayaa dhallinyarada u soo jeediyey inay afkooda iyo dhaqanka bartaan oo ay iska daayaan sumalxadka, dildilaanka iyo hawirka afafka qalaad, isla jeerkaasna ay ku yootoaan dhigsinka ay ab iyo isirka u lahaayeen. Gudoomiyaha waabta dhaqanka ee Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac oo meel wax isla taagay ayaa bitiyey inay muddoba soo dhirinirinayeen ama ay tatabinayeen wixii ay moodaan inuu meesha la eg yahay.
وشيغين اللا تاكينين اما اللا سو دالا دعيين سيدي ايو ابي لهايين وحدادن يدوسك له او ليسكو هاللين كرا دادكان او عنتمي كرا كمو هارين ايساقو سي تيدعين ايا اما هادلكا والحمير يوحو شيغين دادكا كلا دوان دورتو لو سميي يقرامات ديبد يو قدبالي تاسو لوغو توقع هايبو يلين داقنكا سومالي دالاغو نولي ايو ما داما يعينكا يبايد دباو قويين وايهي يولي بح لبلك دونكي ريق دا ديرا ايه كوهب سدي سوماليا دينا عكلا وحا يدنا موغانيسي افاو دالتي ديگا يدا اندها شقوبها لي ايه دام بريشينها او جيد ديگا بلوغو تورا كو تيمي عيل كارجيسا يدا او قوبتا كاقا هادا شي اف سومالي لايشكو هالين كارو مالاها اي دادكو يغو قوحين با قولا دينا افكا سومالي قاه لولي gabadhana magaceeda ku sheegtay xaliimo sidoo kale na dahday kii looga yaqaanay Beijing ayaa sheegtay inay 8 bilood uga garhaysay barashada afka Soomaaliga waxa la weydiiyay ama laga toyday afkaaga hooyo iyo kan Soomaaliga keeba adag iyadoo kaga halcelisay inay isu yihiin kaafiye kala dheeri waxay sheegtay inay isu yihiin habeen iyo dharaar iyadoo madaxa haysta ayaa la taagan waxay intaa ku dartay in af Soomaaligu hirig yahay oo qofka gala aanu bilcad laba ka jabinayn isla markaana uu yahay badweyn aan baaqule la dari karayn waxay sheegtay inuu afka shiinuhu ka jilacsan yahay afka Soomaaliga xagga naxwaha hadaba daawade maxaa kaaga baxay in dadka qalaad ay u soo baratamayaan barashada afka Soomaaliga tiyo loog yahay in ku wii dambaabi jiray ay ka hadaayeen iyagoo iska raadinaya afaf kale iyo dhaqamo kale warkeena labaad intee inuu gudbudeeno daawada waxaan idin kaga tagaynaa intaa waranay waxaan ku darnay moogin wax weydiin oo halka sheegnay waa maxamed aadan diratan iyo kulanti daba nabadgelyo iyo nooli kulanti ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed